داوري هم كسود ولا عن سلم ليه فلها بيا نقول عصتها سنسكرب ترى عن بيت فروع داور في قدم بيجي سيدا أرك كان بودك في داو عيدا هاي مجرد مقدسة وحي الله شال كسود كارت قريحي أيا إمن كوح الله قاضي دل كاس كوفي ولا له هنا كوفي أيا دولة دي أبوه رئيس النقطة إسلام مركزنا ست توصل كأنتي ليار حمولة وتجعل إسلام مركزنا قاضي كرت إن كفلا بقول أيا إمن ك هل كاسي جو كاسي كسوها أكثر من حوينها في دراك الصومالي أيا ساك ديار تاسي مت اسم الله إسلام مركزنا سجودين يا دكتا قار إذا وعيرا قبران هل كاسي نقرون مدك سبناي تكتوها أهاتي عدك يا دوني سان يا ربي يا دكتا شعب في أهاي جوح أيا مقريسان داوه يا الشيخ إيه دامبو دكبران أيا هل كاسي دوبان الذي قاركو ديورياشي أيا دوبان أو هل كاسي سوتي من أي ورسا وحان الله قاضي يا داوه يلي هل كاسي يا أنا قد أقول إذا واحد من سيدنا النبي فضل سيدنا سراب صار أقوم بنا قدرنا حقا نقدر نلاقي شوفه. سأوجدين دواعي ذا يلي تجينا يا أمبلاشيدان. دواعي ذا يلي تجينا يا. dawacyada ayaa hadda la dejinayaa qofkan waxa dawliga hasina dawliga samba waxa dubur midkii ambalaasiyada isla markaasina dawacyada lagu dalgalayo diyaaradda qaarkoodna la qorayo halkaas waxa jooga wasiirka arrimaha dibadda wasiirka faafinta wasiirka ganacsiga gudoomiyaha baarlamaanka wasiirka caafimaadka iyo wasiirka amniga halkaas wada jooga madaxweyne farmaajo khayr ayaa soo booqday sidoo kale guddiga gurmadka ah isla markaasina waa idin soo socda muuqaalkii warbixin aan ka hayno asigoo halkaas telefoonada diraya si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u xumaatay waxaana sii batay dawacyadii oo aan la leeyahay سيدوك لك المشري أيام بلا سيدا ولي المشري أيام آت فرباطي بلان أيام حالة انت أيام اللي هي أو قراب أها سيدا بيجي تامبو داوود يا سارة أرتام بو وربحنتا أفتدوي أيا وحاول صقري كم في الكيسة أما الله بيك استوى هاك وربحنتا أيا في ولي دونا أو أحدك يقول مكلوجي سنة يوم قال له مقدسة وحي الله كن قضي شلي يلين في هراء صبحي أيا هالكاسي داوعي الله شجعي أنت الحقيقي بقول قف كبرا أيا هالكاسي كل ما تي أيا للي هاي weerarada isla ka dhacay halkaas waxa ay soo saaraya qeyladaanta ka soo yeereysa adduunka sidoo kale waxa ay tahay diyaarad kale ee ah dalka qadar inay soo gaarto halkaas oo qaadanaa waxyeelo si kastaba ha ahaatee dowladaha walaalaha sida dhow aan nahay ayaa iminka isa soo saaraya dowladaha ayaa hadlaya waa soo gabagabeynaya ayuu leeyahay dowladaha qaranka Soomaaliyeed waxaan joogaa Elborka dhanka aad ee gudaha ee Soomaaliya waxaan bay dawo hagaag dawo yar ee si kastaba ha ahaatee muuqaalkan aad u jeedaan waa mid fiican ilaa saaxiib la soo timanaya sida tooska ah sida tooska ah telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan bay dawo hagaag dawo yar ee si kastaba ha ahaatee muuqaalkan aad u jeedaan waa mid fiican ilaa saaxiib la soo timanaya sida tooska ah sida telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan bay dawo hagaag dawo yar ee si kastaba ha ahaatee muuqaalkan aad u jeedaan waa mid fiican ilaa saaxiib la soo timanaya sida tooska ah sida telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan bay dawo hagaag dawo yar ee si kastaba ha ahaatee muuqaalkan aad u jeedaan waa mid fiican
عبد الرحمن عيرو أيا سخير له وظهر لي ويرتي قصارها طبعاً بيستي إيه كنا عشان إنتوش كإكس كنترول أسبوع إيه مجال المقدشة بدون عيرة أيا أبوه الرين كعسي كيرا يلا طبعاً إيه اللي أدري إيه اللي يضد في إيه كل إنتين وير كاسي إسقه هو دا وعنا ورجينا يا عبد الله سيدو كلامو تو تلما ما إن أي سن جيرنا إن أي سكر نور نحن إيه كيرا يا كون أوري إن لقو ما دوري الشعب أو حب قلب سنين قار أهان أرضي يضد في أكسس أصل مركزين أرضي دقاقو تأسقلي الجماعة وعبرشة والدنيا تسيده معارك ايه والدنيا يا سيدو كلا هو باقي تركم مقدشو ان اي سن اسميوين اسلام اركان اي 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 اسلام اركاسين اي كورتغان جبك ارقك حسادة اي ويرهور مكونم اي كستقيان دور صحاتي لك سوصاري اي وحا كميد اها نحن يطيران يكوين مجر كوري ان لقو ماذا الشعب كان وحفا قلبسان ويري ارضي دي اهي دي او بحيسو كعيسي حيوك حيوك ستدا شخطاك او اح اي ويري سيدو كلا نتد حيوك ستا اها او شخطو دي اي runti waa wax aan si weyn u tacsiyeynayo ayuu yiri eheladii idal iyo dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ba qaraxay ballaarna iyo ismiidaamintii ahayd ee shalay ka dhacday magaalada muqdisho gaar ahaan isgooyska X control ee magaalada muqdisho ilaa iyo inta dhimatay wuxuu yiri ilaahay inta dhimatay naxariistii janno ka waraabiyo inta ku dhaawacmatayna caafimaad degdeg ah uu yiri allah hasiyo waxa aan leeyahay dadka reer muqdisho ee dhibkaasi soo gaadhay oo yiri ha isdhiibaha wuxuu yiri hasbiillah walaal yaalo waxa samaysaan inaad ka fikir qaataan oo aad xurmataan isla markaasina aad meel ku soo wada jeesataan dadka dilaya isla markaasina cadowga ka saartaan ilaa iyo hadda ma jirto cid dhabarka u biidatay weerarkaasi oo ay ku dhinteen ku dhawaad boqol qofood halka ay ku dhaawacmaday tiro intaasi ka badan dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in maanta dhaawacyada halista ah loo qaadayo dalkaasi turkiga isla markaasina sida hadda muuqaalka u jeedaanba dalka turkiga ayaa loo daabulayaa si kastaba ha ahaatee waxaa soconaya gudmadka degdega ah ee loogu jiro halkaasi sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda masar cawad ayaa goobta jooga isla markaasna saxaafadda ayuu la hadli doonaa guddoomiye cumar finish ayaa halkaasi jooga isna wuxuu la hadli doonaa saxaafadda tirada dadka la qaaday iyo sidoo kale ayay dhahayaan hadda diyaaradda turkiga waxaa hadda imanka la saaray ilaa iyo lix qofood ayaa waxay raadinayaan eheladoodii iyo dadkii ka dhintay maadaama ay dad badan waysan yihiin si kastaba ahaatee dad ayaa feel leedheer u soo galay oo halkaasi raadinaya hadii qodobkaas ka mid ah waxa maanta isbitaalka muqdisho buux dhaafiyay boqolaal shacab ah oo kala ka yimid inta badan degmooyinka gobolka banaadir dalkan ayaa raadinaya qaar ka mid ah eheladii la waayay kadib qaraxay ismiidaaminta shalay ka dhacay isgoyska X control afgooye magaalada muqdisho isbitaalka madiina iyo digfeer ayay dadku isugu tageen halkaas oo la dhigayay dhaawacyadii ugu badnaa dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay sidoo kale waxaa jira in dad badan oo nolol iyo geeri la waaysan yahay maadaama qaraxa uu geystay dhibaato aad u ba'an islamarkaana uu saameeyey dad badan oo rayid ahaa ayaa layidhi dhinaca kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dadka dhaawacyada ah ee la dhigay isbitaalada waaweyn magaalada muqdisho wasiir maareeye ayaa sheegay in dhaawacyada kuwa daran ee maanta loo qaaday dalka dibaddiisa gaar ahaan dalka turkiga sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu turkiga uu mahad celinaya sida ugu degdeg ah ee ugu soo gurmatay dadka iyo dadkii waxyeelada soo gaartay ay shacabkii ku dhaawacmay X control afgooye kuwa dhintayna allah u naxariisto tan iyo shalay markii uu dhacay weerarkan ismiidaaminta ahaa ayaa waxaa socda gurmad xooggan iyadoo xukuumadda soomaaliya ay guddi u saartay dhacdadaasi isla markaasina uu magacaabay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre si kastaba ha ahaatee waxaa goor dhow laga yaabaa si naftiisa in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre halkaasi tago isla markaasina uu dadkaasi soo booqdo si kastaba ahaatee halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan subscribe saar oo mobeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo garoonka dhex taagan ayaa iminka soo gudbi doonaa fadlan nala joog.